Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nebi Daaniyeel waxa uu dhintay boqolaal sano ka hor inta uusan Nebi Maxamed dhalan sallallahu calayhi wasallam. Saas oo ay tahayna xilligii la aasay waxay ku beegneyd xilligii uu khilaafada hayay Cumar bin Khadaab. Sababtoo ah Yuhuudda ayaa qarisay meydkiisa. Qaabka loo aasay Nebi Daaniyeel iyo sababta ay Yuhuudda u qarsatay waxaan ku arki doonaa mowduuceena. Daaniyeel inuu nebi ahaa waxaa ku caddaynaysaa meydka qof caadi ah hadduu ahaan lahaa ciidda cuni lahayd ama cayayaanka cuni lahaa, laakiin nebi Daaniyeel meydkiisa cayayaankana ma cunin, ciiddana ma cunin. Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasallam wuxuu inoo sheegay meydka nebiyada in aysan ciiddu cunin. Daaniyeel inuu nebi ahaa kutubta oo dhan waa lagu sheegay, kutubta Yuhuudda, kuwa Kiristanka iyo Islaamkaba. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdid Daaniyeel haddii uu nebi yahay ma quraanka lagu sheego. Ilaahay waxau quraankiisa ku leeyahay walaqad arsalnaa rusulan min qablika minhum man qasasnaa calayka wa minhum man lam naqsus calayk. Nebi Maxamedow rasul ayaa hortaa soo dirnay. Rusushaas kuwa aan kaaga sheekaynin baa jira iyo kuwa aanan weli kaaga sheekayn. Halkaa waxaa ka cad in nebiyadu 25 kaliya aysan ahayn oo aad uga tiro badan yihiin. Xitaa xadiis waxaa jiray saxaabiga Abi Umaam waxa uu nabiga weydiiyey sallallahu calayhi wasallam, nabigii allow rususha ilaahay uu soo diray waa intee? Nabiguna wuxuu yidhi sallallahu calayhi wasallam 124,000 oo nebi iyo 315 rusul ah. Xadiiskaasna waxaa soo saaray Axmed iyo Dabari. Taasi waxay ku caddaynaysaa in nebiyadu aad u tiro badnaayeen. Xitaa ilaahay waxa uu sheegay inuusan qowm halaagin ilaa qowmka uu nebi u diro. goortii qoomka nebiga ay ku caasiyaan buu ilaahay qoomka halaagi jiray. Nebi Daaniyeelna waxa uu ka mid ahaa nebiyada aan quraanka lagu sheegin. Iska daa wax kale, asxaabtii xilligii la aasayay joogtay Cumar bin Khadaab iyo asxaabtii kaleba ayaa qiray inuu Daaniyeel nebi ahaa. Waxay heleen kitaab uu nebiga lahaa iyo faraanti. Xitaa reer bani Israa'iil inuu Daaniyeel nebi ahaa way ogaayeen. Xitaa waxaaba jiraba kitaab dhan ay kaga hadlayaan qisadii nebi Daaniyeel ay reer bani Israa'iil haystaan. Haddaba nebi Daaniyeel xilligee noolaa, qisadiisuna maxay ahayd? Intaan mowduuceena bilaabin fadlan muuqaalkan like inoo saar, sababtoo dhiirigelin bay noo noqonaysaa. Kuna soo biir kanaalkeena xog baahiye adigoo subscribe taabanaya. Nebi Daaniyeel waxa uu sheegay soo bixitaanka nebi Ciise iyo nebi Maxamed sallallahu calayhi wasallam maadaama uu labada nebi ka horeeyay. Walow xilliga saxda ah uu noolaa nebi Daaniyeel aan si fiican loo ogeyn, laakiin waxaa cad in uu noolaa xilliyadii nebi Suleymaan ka dambeeyay, gaar ahaan xilligii uu Bukhtinasar noolaa. Bukhtinasarna wuxuu ka mid ahaa 4 boqor ee ugu waaweynaa ee taariikhda aadamaha soo mara: Nabruud, Dulqarnayn, nebi Suleymaan iyo Bukhtinasar. Nebi Daaniyeel wuxuu ka mid ahaa nebiyadii reer bani Israa'iil laga soo saaray. reer bani Israa'iil ilaahay waa uu sharfay, nebiyo badan buu ka soo saaray, weliba nebiyo ka badan 100,000 oo nebi. Laakiin waxay ahaayeen kuwa ilaahay markasta ku caasiya. Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasallam waxa uu noo sheegay in reer bani Israa'iil markii nebi laga soo saaro uu ka dhinto, isla markiiba nebi kale laga soo saari jiray. Nebiyadii waaweynaa ee laga soo saaray waxaa ka mid ahaa nebi Yuusuf oo aad u qurux badnaa, nebi Yoonis, nebi Muuse oo ahaa nebigii ilaahay si toos ah ula hadlay, iyo nebi Daa'uud, iyo nebi Suleymaan oo ahaa boqorkii ugu weynaa ee taariikhda aadamaha soo mara. Sidoo kale waxaa laga soo saaray nebi Sakariye, nebi Yaxye, nebi Ciise, iyo nebiyo kale oo quraanka aan lagu sheegin sida nebi Samuel, nebi Daaniyeel, nebi Yuushac iyo kuwo kale oo badan. Marka reer bani Israa'iil iyagoo sidaa loo sharfay ayay nebiyada xitaa dili jireen. Ibnu Kathiir waxa uu yiraahday dhagax ku yaala magaalada Qudus waxay ku gowraceen 70 nebi. Hadda waa 70 nebi, bal ee kibirkooda. Nebiyada qaar way is soo gaari jireen. Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasallam wuxuu ahaa nebigii ugu dambeeyay. Saasoo ay tahay reer bani Israa'iil nebi Maxamed inuu yahay nebi xaqa iyagoo og bay adeeci waayeen. Sababtoo ah waxay is dhaheen nebigii ugu dambeeyay maxaa idinkan laga soo saari waayey? Eegi maayaan nebiyadii hore ee badnaa laga soo saaray. Reer bani Israa'iil markii ay nebiyada dileen, ilaahayna ay ku caasiyeen, ilaahay waxa uu ku imtixaanay nin la oran jiray Bukhtinasar. Boqorkaasi waxa uu ka mid ahaa sidaa soo sheegnay 4 boqor ee ugu waaweynaa
ee taariikhda aadamaha soo mara. Waxa uu yimaaday magaalada Qudus oo xilliga ay reer Bani Israa'iil joogeen. Waxa uu Qudus ku dilay 70,000 oo reer Bani Israa'iil ah. Intaa kaliya ugama harine, kuwo badan oo reer Bani Israa'iilna waa uu soo kaxaystay. Waxa uu keenay dhulkii uu ku noolaa uu ka soo jeeday, oo ahaa dhulka iyo Baabil, waa dhulka maanta loo yaqaano Ciraaq iyo aaggeeda. Dadkii reer Bani Israa'iil ee lasoo qafaashay waxaa si gaar ah looga soocay 4 dhalinyaro ahaa. 4taasi waxaa la sheegay in ay ahaayeen dhashii nebiyada. Waliba mid ka mid ah wuxuu ahaa nebi, waaba nebi Daaniyeel. 3 kalena waxay ahaayeen dhashii nebiyada. 4taas si gaar ayaa meel loogu xareeyay. 4taasna waxaa la kala oran jiray Xanaan, Mishaa'il, Casayraa iyo kan afraad oo ahaa nebi Daaniyeel. Dhaqanka gumaysiga Baabil waxaa ka mid ahaa dadkii lasoo qafaasho oo addoon ahaan loo soo qafaasho, magacyada ayaa laga bedeli jiray. Nebi Daaniyeel magacii bay ka bedeleen oo waxay u bixiyeen Betel-Shasal. Xanaan magacii bay ka bedeleen oo waxay u bixiyeen Shadrak. Mishaa'il magacii bay ka bedeleen oo waxay u bixiyeen Meshak. Casayraak magacii bay ka bedeleen oo waxay u bixiyeen Cabaydnuug. 4tii dhalinyarada ah sidaas ayay magacyadii uga bedeleen. Ogow, waxyaalaha qaar aan ka hadlayno waa wararkii Israa'iiliyaadka ahaa. Nebiguna wuxuu noo sheegay sallallahu alayhi wasallam, wararka Israa'iiliyaadka wuxuu yidhaahdaa hana beeninina, hana rumaysanina, laakiin ka sheekaysta buu nebigu sallallahu alayhi wasallam. Waxaan ka hadlayno waa wixii diinteena aysan ka hadlin, laakiin wixii diinteena khilaafsan oo reer Bani Israa'iil ay sheegaan, waxaasi waa dembi, waa ka tagaynaa. Tusaale, Yuhuuddu waxay dhahaan Cusayr wiilkii Ilaahay buu ahaa, laakiin taasi waa been oo waa ka tagaynaa, waayo Ilaahay wiil ma dhalin. Aan qisadeena ku soo laabanno. 4tii dhalinyarada ahaa cunno ayaa loo keenay. Cunnadaasna waxaa ka mid ahaa doofaar iyo khamro. Isla markiiba nebi Daaniyeel waa uu diiday in uu doofaarkaa cuno. Nebi Daaniyeel ninkii sarkaalka ahaa ee cunnada u keenay waxa uu ku yiraahday, Ilaaha samada jira wuu naga xarimay in aan khamrada cabno. Markaas ayuu ninkii sarkaalka ahaa yiri, boqorka hortiisa ayaan idin geynayaa haddii aan idin arko idinkoo caato ah, maadaama aad diideen in aad doofaarkii cuntaan. Haddii aan idin arko idinkoo nafaqadaro ay idin hayso oo caato ah, boqorka hortiisa ayaan idin geynayaa. Nebi Daaniyeel waxa uu yiraahday, 10 maalmood inoo qabo. 10kaa maalmood waxaad arki doontaa annagoo ka naaxnay oo ka qurux badnaanay kuwa kale aad doofaarka iyo khamrada aad siisay. 10kii maalmoodna waa la siiyey. Nebi Daaniyeel iyo 3dii dhalinyarada ahaa waxa ay 10kaa maalmood cunayeen kibistaas oo laga sameeyey qamadiga. Markii la hor keenay boqorkii Bukhtinasar, dadkii lasoo qafaashay ee reer Bani Israa'iil ahaa oo aadka u badnaa, waxa ugu xoog weynaa uguna quruxda badnaa 4tii dhalinyarada ahaa ee nebi Daaniyeel uu ku jiray. Bal iska daaye, kitaabka ay reer Bani Israa'iil ka qoreen nebi Daaniyeel qisadiisa waxay ku sheegaan in 4taa dhalinyarada ah ay 10 jibaar ka xikmad badnaayeen dhalinyarada kale ee reer Bani Israa'iil. Riyadii cajiibka ahayd uu ku riyooday boqorka Bukhtinasar uuna u fasiray nebi Daaniyeel. Faraantigii iyo buuggii nebi Daaniyeel ee la helay xilligii Cumar bin Khadaab, libaaxii loo tuuray nebi Daaniyeel si uu u cuno. Dhammaan mawduucyadaas iyo kuwo kaleba waxaan ku arki doonaa qaybaha dambe. Kanaalkana subscribe saar, gambaleelka furo si muuqaaladeena mar walba ay kugu soo dhacaan.